okay maxay horta waan soo booqday waxaan marti u nahay dhammaan reer goobooyin oo dhan reer jubbaland oo dhan aan marti u nahay reer goobooyin atamo ya goobooyin deganaa tahay maasha allah saxay waxaa rabaa inaan geliyo geliinimada waxay igasheeg kortaa
geelna ma lihi jinis geela waraabinaa asxaabta geelka waraabinaa bal sidii geelka u waraabinaa la arkay geela inaa waraabi raba asxaabta maxay la geelka inaa waraabi raba asxaabta geela waraabinaa geela geel fuulay gaari ma haye hakadaba fuulo hakadaba fuulo geela geel fuulay gaari ma haye hakadaba fuulo hakadaba fuulo hakadaba fuulo geela geel fuulay gaari ma haye hakadaba fuulo ka qaw biya ka qaw biya ka qawyaadi geela geel fuulay habaqi naadi wada habaqi mura geela geel fuulay maya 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 geela geel fuulay hey gaari ma haye hakadaba fuulo kalaa wuu ka caraa geeli biyaha cabi ya arim ya arim waxaan geel weligiis aawadin waay dhiin dhiin mulbas maxaa ku sameerta koort baa lagu qabanaa waxaan iyo geel usoo raacay u daalay
Mami! Mami! Boy! Ik vind je bij aan. Jullie verstaan? Druk mij. Do you know speak English? Inshallah, pasir nukar yang nampak. Wah, next time, ais arm. Inshallah, kita sesi kita nana. Mahal nua tayi nih. Mahatayi. Dek mahatayi. Tayi. Dek kasih faham tuh. Semua itu kalian tayi. Mahatayi. Biar kasih soy lagi ada kujur mahafarin tuh. Minta kasih soy lama. Soy. Ah. Si suyo. Ah, aku sana. Kasih soy mahal. Si suyo, aku sana. Kasih suyo. Kasih soy. Oh yeah, as me, it's as a soy Allah. And how can I? It's a soy Allah. It's a soy Allah. Hey, Farin, how do you work? Nifi Anma. Maha Farin Udre. Farin, how do you work? You will find it.